waxaan qaatay dooskii labaad AstraZeneca oo maanta ay kasoo wareegtay kii koowaad markaan qaadanayo 3 bilood. Ilaaha mahad iska leh, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fahma oo labadii jeerba aan nasiib u yeeshay inay igu muddo daawada tallaalka, kaaliyayaasheeda, shaqaalaha isbitaalka Demartino, shaqaalaha isbitaalka Banaadir, isbitaalada kaloo waaweyn, iyo cid allaale ciddii waddanka oo dhan ciddii bixinaysa tallaalka, waa u wada mahad celinaya. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo tallaalka waa habka ugu fiican ee qofka uu isaga taxadiri karo uu uga hortegi karo cudurkan viruskan COVID-19. Sidaa la socotaan adduunka meelo badan waa kusoo laba kacleeyey. Wadamada deriska a qaarkood waa laga sheegay. Taxadarkeenna mar walba inuu badnaado waa waajib na saaran inaan ummadda u gudbinno tallaalka waxtarkiisa, inaanan laga baqan in tallaalka la qaato. Weliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha kaloo hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u haya, dadka cudurrada raaga qaba, dadka waayeelka ah, iyo cid allaale ciddii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay tallaalka soo raadso. Tallaalka gobollada dhan magaalooyinka meelo badanaa la dhigay, xaruuma loo asteeyaa jira. Magaaladan aan joogno caasimada ah xarumaha loo asteeyey, baraha bulshada lagu faafiyey, qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa. Sidoo kale isbitaalada waaweyn oo danta guud isbitaalada gaarka loo leeyahay, intii la gaarsiin kale waa la gaarsiiyey. Waxaan ugu talagalnay wax allaale wixii la keenay sidii ay ahayd in loo isticmaalo ummadda loo gaarsiiyo. Tallaalka waa bilaash, waa beesla'aan, waana lagu hibeeyey. Waxaa soo socda haddana doosyaal badan oo aan ka sugeyno dibadda. Inta taalla waa inaan qaadanno annagoo aan ka tegeynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka. Haddii uu bannaanka aadayo afka uu xiranayo, dad badan hadduu dhex galaayo afka uu xiranayo, nadaafadii gacmo dhaqi maaragta uu ku dadaalayo, meelaha ciriiriga buuq ah layska yareeyo intii ay tabar tahay, taxadarka la badiyo, dadka waaweyn iyo cudurrada nugul dadka qabana il gaar a lagu haayo, xarumaha caafimaadka in la tago, qofka caafimaadkiisa uu kontroolo hadduu dareemo calaamadihii cudurka. Tallaalka waa muhiim, waa noo yaalla. Gobollada Soomaaliya oo dhan waa ka shaqeynay inay tagaan, inta dhimanna waa la gaarsiinayaa. Maamul goboleedyada qorshaa lala dejistay cid walba in la gaarsiiyo intii uu dhammaanayo. Intuu dhammaaninna waxaa imaan doonta intii kaloo waddanka lagu deeqay iyo wixii kaloo insha allah iibsan karo. Cudurkan waa soo noqnoqday, aafadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha naga haayo. Laakiin waxaan haysanaa walaalayaal tallaalkiya jidka ugu horreeya ugu fiican oo loogu hortago. Tallaalka waan wada qaadannay inteenna badan inta joogta, wax dhiba ma jiraan. Dacaayadda hayaan la dhagaysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo. Dhakhaatiirta iyo dadka noogu cilmi badanaa ka sheekaysay waxtarkiisa iyo inuu nabad yahay, nabadgelyo yahay, yacni safe uu yahay, ha la qaato. Ha la qaato tallaalka iyadoo la raacinayo wacyigelintii guud oo aan wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka ee cid walba ka shaqeysa, dhakhaatiirta iyo kulli, iyadoo mar walba hoosta laga xariiqayo taxadarka waaweyn. Wax fiican in lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, afxirka lagu dadaalo. Waa qaybin doonaa afxirka, meelo badan waa la geeyey. Sidoo kale maamul goboleedka, waxaan nahay waddan soo koraya, waddan dhaqaalihiisa aad u hooseeya, waddan aan lahayn warshado badanoo oksijiinka soo saarto. Waa xasuusanaa bilihii Febraayo iyo Maarso iyo ilaa iyo mar dhexdaas waddankoo dhan meelihii uu saameeyey, inta dad naga dhimatay, rafaadkii iyo maaragtay dadaalkii la muujiyey, alxamdulilah ayaa waa na soo muutiyey. Laakiin waa ognahay cudurka dhibkiisa iyo xanuunkiina soo maray. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo bulsho weyntii Soomaaliya oo u soo gurmatay dadkii maaragtay sidii loogu heli lahaa oksijiin, loogu heli lahaa, tabarucaad badan samaysay dibadda iyo gudaha, ummadoodii ka naxday,
garab istaagtay wasaaradda caafimaadka mar ay aad iyo aad u dhibanayd oo ma aragtay ay u baahneyd in la garab istaago. Gaar ahaan waxaan ugu mahadcelinaa isbitaaladii sida Sumayd oo kaleeto, jaamacadda Simad isbitaalkeeda oo isbitaalkeedo dhan noogu deeqday, noo furtay si aan ugu adeegano oo dadka la geeyay oo culays way naga qabatay, sidoo kale iyo ciddii kaloo iyadana dad qabatay. Sumayd wuxuu ahaa isbitaal free ah oo aan lacag laga qaadayni dadka daawada iyo wax allaala waxaan u gurman karnaa aan u geynay iyo oksijiin, iyagana wax allaala waxay hayeen ku daray, mahad gaar ayaan soo jeedinay. Sidoo kale waxaan ku boorinaa bulshada isbitaalada gaarka loo leeyahay in iyaga naftirkooda taxadarka ay badiyaan, wasaaradda caafimaadka lala shaqeeyo. Waxaan waa wax covid waa cudur aad iyo aad u dhib badan, aan lagu hadlaynin wasaaradda iyo dowladda keliya, sida loogu gurmaday culimmada, dadka ganacsiga, dhaqaatiirta, bulshada qayb hooyooyinka, haweenka, yacni cid allaale ciddii u gurman karta in laga wada taxadaro oo dhib noocaas oo kale markuu yimaado laga sii fikiro hadda iyo sidii looga hortegi lahaa. Tallaalka ka hortagga ugu fiican waaye, ha lagu dadaalo, ha la qaato. Waa idinka mahad celinayaa, waa idinku boorinayaa qofka aan qaadanin inuu qaato. Insha allah waxaan noo rajaynaa ilaahay khayr iyo nimco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.